rabaa inaan idiin sheego baarlamaanka cusub ee galmudug oo aad xibnaha ka tihiin. Waxaan xasuustaa hadda ka hor baarlamaan golaha shacabka aan ku jiray 139 waaye inta codku marka codka la qaadaa natiijadu ay ku dhaco. Marka nimaa muxuu baarlamaanku guri dabaq oo ku jiraa meesha dusha ahaa makhaayad yar ku til makhaayaddaasoo noo fariista 138 aan noqon in cod la qaadaa la rabaa. Codkiiyaa dhammaan waayey xildhibaankii dusha fadhiyey lama xoogi karo soo degaa la yidhi ma soo deganayo halkaygaan ku shaahaynaa markaan shaaha dhammaystana haddaan doono waa iska baxaabo 138 markaan noqono codki xirmi waayey xildhibaankaas daraaddiis ayaa waxaa u qabsoon waayey codaynta maxaa yeelay 139 laga rabaa meesha. Haddii 139 cod la helo haddii 104 iyo dhowrka kaleoo maqan baarlamaanku waa 275 hal dheeridaas hadday baarlamaanka ku jirto wixii laga gudaha baarlamaanka wixii ka dhacaho ansaxu 104 kale ayagoo ra'yigaas ka soo horjeeda hadday bannaanka fadhiyaan codkoodu waxba kama jiraan. Marka waxaan rabaa inaan idin ogeysiiyo haddii baarlamaanka galmudug oo 89 45 qof ay dhex fadhiso 45 xildhibaan ay dhex fadhiso go'aan kasta ku gaari karo. Marka yaan laydiin akhrinin waxaa nidaamka dalka oo aad u dhaarateen ka baxsan oo bannaanka. Waxaa kaloon rabaa inaan sheego galmudug 4 iyo bara u dhammaatay hadda waxay gelaysaa doorasho cusub. Caawma inaan faraxnaa oo baarlamaanka noo dhisan yahay oo aan madaxweynihii doorano ma inaan faraxnaa mase waa inaan naxno waa inaan farax. Magaaladan dhuusa mareebe caasimadda galmudug maxaa laga soo maray inay magaalo noqoto oo dowlad goboleedka galmudug xarunteeda ay noqoto. Waxaan rabaa inaan idiin sheego reer galmudug gaar ahaan reer dhuusa mareebeedow markii berri dambe madaxweynaha la doorto khamiisa oo 30 February markay ugu yaraato 4 oo kan ugu yar 1 million bar ay ku baxaysa ayaa la dhaqaajina. Suuragal ma tahay in la yiraahdo laba madaxweynaha laga dhex dhisaa si aan waxba uga dhaqaaqin? Suuragal ma idin la tahay? War waxaan noocaasa Soomaaliya muddo dheer ay ku soo jirtay dadyawgi kale waa ka soo ilbaxeen galmudug ay ku soo harteen aan diidno waxa noocaas war aan diidno haddaan aan diidin ummadihii kale waa ka harnay. Ma maqlaydeen maalin dhoweed 113 million mase 112 million oo loo qaybinaa dowlad goboleedyada Hirshabeelle iyo galmudug miyaad ku arkayseen oo yaa keena haddaan dowlad laga dhisa ciddan ayaan waxba noola keenin ma dadkaanay u danaynaysa? War waxaas aan iska diidno waxaa dadku waa ka ilbaxeene aan diidno waxa noocaas. Waxaan rabaa abwaaniinta saaxiibada ee yahay ahdaaya waxyar aan ka xigana culummadii Soomaaliyeed waxaan arki jirnaa iyagoo dadka u sharaf badan oo cid caawa hadda wadaadku u soo hoydo xataa haddaysan xoolo qabin hal neefado u haray neefka loo qalo sida loo jecel yahay culummada. War culummo qora sidata ma xamili karna nimayo culummadi kitaabada sidatay oo hal neef ciddu hadday haysato loo qali jiraan u baahannahe culimo qorana uma baahni culimo horumarka diidaysa uma baahni culimo sharafka ummadda dhaawacaysa uma baahni. Waxa noocaas ayaa nalagu qaldi. Culummada sharafta leh waxa laga rabo waxa waaye horumarka dalka inay ka shaqeeyaan inay dadka diinta baraan in mustaqbal laga shaqeeyo. War haddaan hadda inta qor qaadano dhuusa mareeb dhexdeeda lagu dirro maxaa soo haraya?
waxba ma soo haraya maxamayaynaan kala gagambanna siyaasaddu ma aha khiyaano siyaasaddu ma aha xawahay isu cagajuglayn ma aha siyaasad ma soddon sanaa dowlad la'aan ku dhuminna ilmihii ku dhashay oo soddon jira caawa mustaqbalkooda lama yaqaan jaamacadihii ka baxeen shaqa male kuwa badday aadeenintay yidhaheen waa tahriibana badaha ku dhammaaday ma soddon sana kadib aan kala xishoonayna asaan leenahay qofba say rabta ha yeel ma dhici karto taas dhibaato kasta oo ummaddan ay uga bixi karta dhibaatada iyo xoog kasta waa inaan gelinaa cid kasta oo xuahay arrintaas ka soo horjeestaan waa inaan afdheerku annaga afaan leenna qorolkuma shaqeyna anaga baarlamaanaan ka imid baarlamaankana afaan looga shaqeeyaa afkaynaan uga shaqaynaynaa cid kasta oo mustaqbalka ummadda inay hor istaagto damacad waxaan axmed ducaale geelle soo madaxweynihii galmudug maahiroo laba sana ee bar haysta markuu hadda xildhibaano beeno ku dhaarinaa gaalkacyo muxuu kuwa ol xukumo ugu shaqayn waay ma waxaasaan noola sheega asaan aqbalaynaa waana nibayaho aan tashanno reer galmudug waana la yidhaa xildhibaanadiina halka fadhiya masiirka ummadda gacantiinuu ku jiraa axmed cabdikari siyaasiga inuu qof taageero ceeb maaha aniga oo idiin sheega baarlamaan labaatan sano ku jiray weligay ciddaan taageersanahay lix bilood ka horaa la ogyah xildhibaanada inta soo istaaga waxay ka cabsayaan axmed cabdikaari aan dooraynaa inay yidhaahiin oo maxay uga cabsanaaya maba ka cabsan karaan waa in ra'yigooda la ogyahay oo mujtamacu meesha uu rabo iyuu codeeyaa axmed cabdikaari haddaa ka cabsanaysiin hortaa kuwa doorashooyinka ka heraayo derbiyada fadhiya aada marka madaxweynaha waa inaad doorataan si aan uga baxna dhibaatada hadda aan ku jirno maalin dhoweedaan markuu sharaxaya ka sheegay xamar waxaan ku yidhi afar dowladood nin la shaqaystay axmed cabdikaari ah ka jira sheekh shariifow taariikh la yaqaan waaye cabdullaahi yuusufow shaqada soo bilaabay dekedda sheekh shariifaa ku xigay xasan sheekhaa ku xigay dowladda hadda socotaa ugu dambaysa wasiirka howlaha guud wasiir dowladaha howlaha guud ka ah waxaa la rabaa waxaa waaye nin dowladnimada raba oo aan maalinba meel aadayn oo dowladda timaadba ku qanacsan waayo berri dambo xataa hadday dowladdaani meesha ka baxday dowlad kala timaad dabeecaduu kula shaqaysta u leeyay middow dowladaha isugu bedeli jiro midba mar kula shaqayn jiro u leeyay waa in la doortaa oo dooratiin adinkana saasaa idiin fiican waxaa kaloo rabaa inaan hadalkayga ku soo gabangabeeyo 2015 markii galmudug la yegleelayay aniga waxaan dhisaayay oo aan u rabay inuu madaxweyne noqdo axmed macalin fiq axmed macalin fiq hadda magaaladuu jiraa inuu imaqlahana waa laga yaaba axmed macalin fiq nimanka cabdikariim dhisaayo hadda iga soo horjeeda qaarkood iyo aniga ubaxaas la jirnay lama qari karo caa waa nalaga adkaaday dagaal waxaa la galay oo si habsamiya loo legdamo dagaal siyaasadeeda waa nalaga adkaaday cabdikariim intuusan makarofoonka ka degin aan u hambaliyey asaahir madaxweyne adaa madaxweyne iyo ah soo dhowow maxaa looga cabsaday doorashadii saasaheedoo galmudug lagu geli jiray maxaa looga cabsana inaanaad derbiyaha fadhiista xildhibaanaana laga celisha waa cay yaa xildhibaanada celi kara ma qof bani aadanuu celi kartaa ma nintaa sariyiisi jaabka ku haystaan anuu celi karaa war ma laydin celi karaa waa adinka inta fafadhiye qof laydinka celinaa ma jira qof kastaoo musharaxa oo shahaadada soo qaadata intuu tagtiin kala heshiiya masiirka galmudug iyo waxay uu qaban karto laakiin qof aan shahaadaba haysanin sida haddaa xildhibaan inta jooga sheegahay oo gurigiisa jooga gurigaa laygu imaan waayo xaggaa laga dhac yaa guryamaa laysugu tagaa waxa laysugu imaanaa siyaasadaa la kala gadanaa sideed biloodaa halka lagu hardamaa gurigayga lama imaan iyo xagga lama dhici waxaa siyaasad waa naqa waaye saaxiibaday waxaan leeyahay gari laba nin kama wada qosliso ha soo tartameen weli murashaxnimadii waa furan tahay oo waa la sharixi karaa xildhibaanaduna waa furan yihiin idinkuna qofkaad u aragtiin inay galmudug badbaadiye codka siiya iyaguna godadka ha ka soo baxeen galmudugna ha guulaysato aad iyo aad aa u mahadsan